بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انتي وعن ونكسن طبعا أصحابتي ذا مر والبا إقرأ صوتا رنك إيو soloportal.com soloportal Facebook Live يهدو ذين لافو مر والبا soloportal YouTube وبرنامج كيني أسبوع لها رنك براه بلشدة social media إيو صومالي ذا وحي قلنتا وحيابها عصب وحيالها الليياب كله إيه وحيابها نسلي هاي دتك هدي أدوش يكتيد وحيابه بدن أي كفاية لي كران هدي أنا دنكا تكنولوجيا ده هدي أنا له دنكا وأنا ده إيه ورعلين تا مركب برنامج كن سيد دتك كلامي كوجرا يودا ودان وحنس شرف يا كرام له يدنك قاعد سنة يا إن أد سي قيبسان مركب أنت أنا بلابي برنامج كا الدنك ولا سعتان كورونا فيروس أيه فرق لكو هاي شلي أو أربعة waddanka mareykanka oo xilligan ku jira xilli aad halis u ah oo lagu jiro qaboobihii winterka waxa ku dhimatay dadka badan 3000 oo qof oo ay hal maalin dhimatay marka waddankeeni wali kama baabiin wuu ku jira dadkii ay u dhamaanayaan qaasan dadka waayeelka ah dadka cudurada kale ee kaadimacaanka iyo dhiikarka iyo waxyaalaha kale marka wax qof walba daawanaya ama si daawan doona iyadoo lagu jiro bishii December dhexdeeda waxaan idin leeyahay mar walba هذا جدا ماسك هكتين مروالبا قعنت هذا أنا ديفت هكتين تاسنا وحيقت هاي أدفايس إن كورونا فيروس سومالي وفرقل كوهايو آنو كردن مانين سومالي دون وكردعو مسلم كوكردعو مريولين وكردعو مركا أدفايس كاس هلقاتو وايل كان يالن لباتين هاو برنامج كان آذي وحيسا بدن يهي وحيابا آد أفرا بدن أيان كسو قادرين هدنكا سوشيال ميديا إلا يطبان قيبوضو كالدوان أيان زوحوري waxaan ku bilaabayaa su'aalaha la soo weydiiyo ah troll kama wuxuu yahay social media markaan ka hadlayo baraha bulshada waxaan ka hadlayna wax walba haday tahay facebook haday tahay instagram haday tahay mail walba oo snapchat ka dadku ay ku wada sheekaysan oo soomaalidu sida la sheegay ay u isticmaalaan qaab aad u qaldan marka trollka daba dhigtay ay yiraahdeen dadka luqada afka soomaaliga ku fiican qofku daba dhigtay ama qofku daba dhigatay marka waa wax aad iyo aad u furxun atroolka dadka dibow dhibaataya dadku way istilaan sarba iska soo tuuraan dadku waxba isku sameeyaan marka ma laga badbaadi karaa haa mar walba waa laga badbaadi karaa tabcan badbaadada ugu horeysa waxay tahay inaadan social media ba soo gelin oo aad ka baxdid ayaad ku badbaadi kartaa atroolka atroolka wax kale oo ma noola wuxuu ku nool yahay qof aanu arki lahayn noloshiisa inta ka dhiman aanu isku category aan ahayn aan isku shaqaan lahayn aan isku waxbarasho ahayn in uu maalin walba maqaayad uu ku arko maqaayadaas waxa la yiraahdaa social media markuu ku arko uu la sheekaysanayo dad adigu aadan la sheekaynin maaha inaad ka maaragtay qab weyn tahay ama aad ka kibir badan tahay maahan waa dad noloshaada aadan la hadli lahayn ayaa maqaayad wax kulmaysan la yiraahdo social media qofkaas haddii maqaayad uu kugu yimaado maanta adoo jooga meel walba oo soomaali ka mid ama dibadda soomaalida ku nooshahay maqaayad kula soo fadhiisto reerkaaga u caayo aabbaha hooyada walaasha xaaskaaga caruurtaada qabiilkaaga u caayo maqaayad oo fadhiya maka yeelin maya soomaali haddaana waxaan samayn lahayn madaxaan ka jebin lahayn laakiin maqaayadaas waa maqaayad la yiraahdo virtual la yiraahdo oo ah tan hadda adiga daawanaysaan marka qofkaas wuxuu haysta wax la yiraahdo comfort iyo security wuxuu haystaa isagoo meel baadiye ah fadhiyo jaahil ah aqli aan lahayn qaab xun u dhashay qaab xun loo soo koriyey in adiga uu markaa ku daba dhigto maqaayad isagoo kula fadhiya marka qoladaas ayaa la yidhaahdaa troll trollka waxaa looga badbaadaa in aan maqaayada la fadhiisan optionkaasu ah in aad ka tuurtid blog aad saartid noloshaada aad ka badbaadisid sababtoo ah dadku isku mid ma ahan dadka qaarkood aad ayuu nugul yihiin saan horood sheegay waa vulnerable kuwaasoo kale qofku waxaa laga yaabaa inaanu adkaysan karin in la caayo inaanu adkaysan karin in reerkiisa la caayo qabiilkiisa la caayo qaab ku egyahay la caayo maanta dadba waxaa lagu caynaya waxyaalo aan aad ula yaabay oo mar dhow idin sheegi doono marka sida keliya aad ugu badbaadi karta waxay tahay ha isku dayin trollka in aad fursad siisid dabagalaha ama dabagashada waxa u badan majoritiga waa rag raggana da-doodu waxay u dhexeysaa 15 ilaa 25 tobanka sano ayaa ugu halisan weligaa fursad ha siinin marka nin maqaayad kula fadhiya hadduu ku aflagaadiyo ku caayo dhankaas kale looga jeestaa waxaa laga dhigaa qofkan waxaa lagu bahdilaa oo lagu dhibaateeyaa in uu yahay waxa luqadda ingiriiska lagu yihahdo irrelevant ama qof aan micnahaba yaraatee
aanu lahayn. Taasna waxay la mid tahay mahmahda Soomaaliyeed ay tiraahdaa nin dhintay kabiis ayaa dhaama. Marka qofkaas troll kugu sameynaya maqaayada kula soo fadhiisay ee Facebook ama Instagram meesha ay ahaataba, waxaa laga dhigaa in kabahaaga ay ka qiimo badan yihiin. Ila kabahaaga waa saaxiibka, waa gashataa, suuligaad ku gashaa, waa ka soo baxdaa, waad ku labisataa, meel baad ku tagtaa. Marka kabahaaga iyo qofkaas marka qiimo aad siisid kabahaaga, qofkaas wuxuu noqonayaa waxaan waxba ahayn. Waxay ku nool yihiin sida dugaagga, habar dugaagga uu dhiigga xayawaanka uu cuno ugu nool yahay, iyo waxay ugu nool yihiin attention in la siiyo. Qofku yiraahdo walaalow maa shakaydaysid, maxaad ii caynaysaa, walaalow maxaad qabiilka ii caynaysaa, maxaa attentionkaas qofkaas uu ku nool yahay. Marka wuxuu arkayaa qofkii maqaarkiisa ama jirkiisa ayaan galay, ama I went under his skin ayay dhahaan luqadda Ingiriiska. Intaas ayuu doonay, wuu farxayaa hadduu arko anoo barooranayo, anoo ooynayo, anoo xanaaqsan. Mar dhaw idin sheegaya. Marka dabagalayaasha ama dabagashada ee troolka la yiraahdo sida kariya looga badbaadi karo waa kaas. Waqti ha siinin, time ha siinin. Inta badan ragga ayaa u badan majoritiga 185, dumar qaarkood way jiraan oo maaragtay iimaanka alla ka qaaday way jiraan, laakiin uma badna. Inta badan ragga waxay ku mashquulaan oo xoogga ugu badan la siiyaa. Markii aan research aan ku sameeyay barnaamijyada markaan sameynayo, in qaabka gabadha u eeg tahay, qaabka ay u labisan tahay, taasna aan ka hadli doonaa, qaabka ay tahay isaga uu judge uu noqdo, uu qaadi uu noqdo, jury uu noqdo, qofkii ka go'aamin lahaa uu gaaro, isla markaana executing wax la yidhaahdo ama dilaaga uu markaas u noqdo, kaasi uu noqonaya, isku qaadanaya judge, jury and executioner uu noqonaya. Marka dadkaas noloshooda ismaarki lahayn, isla ma sheekaysan lahayn, kama xanaajin lahayn, laakiin waxaa isu keenkeenay sheekada Allah baday jecel, waxaa isu keenkeenay virtual environment-igan aan ku wada jirno, maqaayadan weyn ee caawa la wada fadhiyo ayaa isu keenkeenay. Marka troolka qaabkaasi lagu badbaadi karaa. Asbuucii la soo dhaafay waxaan ku arkay baraha bulshada gabar caana oo weriye ah, aada u sharaf badan, aada u qiimo badan, aan aqoon u leeleeda Xamda Xaaji October la yidhaahdo, ayaan ku arkay qoraal ay soo qortay iyo troll lagu sameeyey. Runtii qofka bani aadamka ah markuu low level uu gaaro, hoos uu u dego, karaankiisa uu dhumo, anshaxa iyo karaamada uu leeyahay uu lumiyo, waxyaalaha qaarkood ayuu soo qoraa. Gabadhan Xamda iyo saygeeda weli maan arkin iyagoo dad troll garaynaya ama dabagelaya ama aflagaadeynaya. In a contrary, waa dad dhalinyaro isguursado, jecel isu guursaday. Waxaan arkay dad ma aragtay xataa kusoo dhawaaday inay diintii ka baxaan. Markaa waxaa la yiri adiga iyo saygaaga waxaad isqabtaan, dhowr sano maxaa ilma u dhali weyseen, ma dhalis baa tahay, ilma ma dhashid, qabiilkaaga ilma ma dhalo. Runtii saad isu leedahay ee Soomaalidu levelkooda wuxuu gaarayaa meesha ugu hooseysa oo bani aadan uu gaaray ayaad aan liyaabo. Qofkaas ma oga wuxuu doonayaa, qofka caanka ah, qofka quruxda badan, dadka isu quruxda badan isu guursaday, in uu ka hinaaso, ka xanaaqo, ka maseero, isla markaa uu yiraahdo intaan dhihi lahaa maasha allah labadan qofood ee dhalinyarada isguursaday, uu yiraahdo maasha allah ka dhaqaajiyo. Marka isaga haya uurka, mase uurka ilaahay baa keena, qofka binaadanka u keena. Su-aasha ugu horeysa, qofkaas marka aqliga digaaga ayaa maanta xayawaan cuni lahaa dawacada markay usoo socoto ka carara. Marka qofkaas oo kale aqliga wuxuu ka yahay zero iyo ka yahay, waayo wuxuu leeyahay adiga oo bini aadan ah ayaa awood u leh, maxaad uur u qaadi weysuu leeyahay. Ilaahay meesha dhan waa ka saaray uurka keenay, wax walba abuuray awlaada keenay. Marka runtii aad ayaan uga yaqiiqsada aniga, aad ayaan uga nahay. Gabadha markay soo sheer garaysay, iyada soo sheer garaysay, iyada iyo saygeed waxay soo sheer gareeyeen ama ay soo qeybiyeen dadka fariimaha u soo diray, qabiilahan u aflagaadeynaya, iyo tan focuska ugu weyn oo ah in dadka inta badan waxay ahaadaan caanka ah, baraha bulshada ku jira, dad ayaa waxay u maleeyeen fair game. Waxa la yidhahdaa fair game waxay tahay adaa caana, dad ayaa waxay yidhaahdaan madaxweynaha in la xayay waa madaxweyne. No, madaxweyne lama cayn karo, dadka caanka lama cayn karo. Qofka haddii ra'yi ahaan ay kaga duwan tahay, siyaasad ahaan, qabiil ahaan, qofka debate la samee. Laakiin gabar oo guursatay oo uur aan qaadin maalinta troll aku noqdo aad tiraahdid adiga ninkaaga maxaa ilma u dhali weysin, taas waxay noqonaysaa in aad tiraahdid meeshii oo dhan ilaahay abuuray, waan iloobay, focuska wuxuu ku fulaa adiga iyo odaygaaga. Marka saas hadday ahaan lahayd, qofka intuu baxo uu yiraahdo ilmaan soo samaysanayaa oo anaa is-uureynaya ama uuranaa soo qaadaya, ee taase dadka qaarkood diintay baga baxayaan. Marka waa disgusting, waa dad maaragtay inta badan xataa qabiil meesha kulin gareeyay,
region kulinka gareeyay waxaas oo kale waxay ku tusaysaa the worst kind of Somali people dadka ugu xun Soomaalida ayaa meesha ka soo baxay haday ahaayeen rag iyo dumar by the way dadkaas waa envy envy ereygeeda waxay tahay nolosha qofkaas uu ku nool yahay iyo farxadda ayay ka xun yihiin waa xaasid xaasidnimada waxa ku jirta maser inta ugu badan dadka trollska xaasidnimo iyo maser ay isku darsadeen kuwa ugu daran waa kuwa adiga ku yaqaana oo aad iska dhigay inaad saaxiib aad tihiin laakiin aad u adkaysan karin oo marka hadalada ay bixinayaan ah hadalo xanafa marka gabadhaas iyo wiilkaas aniga odageeda aqoon uma leh wiilna ma arkin iyadana ma arkin laakiin dad waxaan nahay oo baraha bulshada aan ka aqaano gabadha waan aqaanaa waxay ahayd wax qof bani aadan ah iska daaya xataa qof isna qof xataa gaal ah aan oran karin ayaa gabadhaas wiilkaas lagu sameeyey dadba u shacabtumaya laakiin majority waxaan ku faraxsanahay Soomaalida ah in ay commentiga ay bixiyeen ay ahaayeen dadku inay la yaabeen oo yiraahdeen madiintii Ilaahay ee muslimka ahayd ayaa ka baxdeen sababtoo ah qof haduu maanta ku yiraahdo maxaad ilma u dhali weysay after 1 year or 2 year or 3 year that's not your business that's business wuxuu agyaa dadka isqaba uursi lagu qaadana waxay ka imaataa koray ka imaataa Ilaahay ayaa keena marka aqligaas dadkaas ayaa maqaayad aan la fariina maqaayadaas oo yiraahdo maqaayada social media hay-ad ku weyn taas inta kaga baxaya hees waxaa jirta la yiraahdo tiisa ba daryeela midda kale wax tare saas ayaan u maleynayaa tahay hees heesi hore Soomaaliya waxaad arkaysaa oo inta badan la sameeyo oo hadda ka hor dhowr sano ka hor aan arrimaha social media intaan ku jiray aan ka bartay waxa ka mid ah gabar ayaa sawir soo gelinaysa sawirido dhar maaragtay qurux badan wadato iyadoo qurux badan ay soo gelinaysa nimanka ugu horeeyay qowsaarada qowsaar definitionka markaa isticmaalay waxay tahay wiilashan yaryar ee markay soo galaan meesha all of a sudden facebook ay ku jiraan waxay sameynayaan waa wax aad u fulxun all of a sudden waxay noqonayaan religious people in aanay markuu soo galo oo gabar arko gabar hadday dhar ku dhagan ama dhar qaawan ama si kale u qaawanta haday soo geliso oo isagu waaneema wax un ba may waanin kara waanada markaa waxay u dhacaysaa qaab ah qaab oo show off ah halaga arko i bilaay ah oo ah in qofkaas uu comment ka bixiyo qof ma doonaysa inaan waanisid hoos u gal message-kiisa gal waxaa tiraahdaa walaalay nin waxaan ahay religious man-a nin waxaan ahay maaragtay waxyaalaha aad soo dhigtay anoo facebook maalin walba ku jira arko dhibsada walaalay waxaas haddaad ka saari lahayd waa fiican tahay waa good one kan ugu daran waxay tahay in qofkii ayuu doonayay inuu waaneyo gabadhii ayuu doonayay inuu waaneyo muxuu sameynayaa wallkeedii uu ku caynayaa wuxuu leeyahay naayaa hebel hebelay sidan hebelay sidan ah oo DHILO ah maad is asurtida yu leeyahay DHILO maad is asurtida yu leeyahay kadibna isla qowsaarkaas ama wiilkaas kurayga ah erigan waa idin fasiri doonaa haddii aad ku dhufatid isla magaciisa oo aad sii raacid waxaad arkaysaa wixii maraykan ahaa actress ahaa Kardashian iyo hebel oo qaawan oo nigis wata ayaa uu soo sheergareeyey iyo heesi ugu foolxuma marka waa tiisa ba daryeela horta taada daryeela kasoo hadal inta qof kale ku mashquul leh dad wax u sheegaysa in qofka gabadha hoos ayaa loo gala oo aad noqonaysid qof good person laakiin taadi ayaad ka bixin la'dahay haddii aad sii raacdid secondly haddii xataa qofka religious person uu yahay qofka hoos u gal waxaa tiraahdaa sidan iyo sidan iyo sidan ma fiican wuxuu soo sheergareeyey laakiin qofkii ayaad gabadha ayaad caanaysaa hadda waxaan ka rag yar yar oo dumar hadday arkaan they go mental crazy somehow ma aqaano DNA-ga Soomaalida sanadadii ugu dambeeyay ma waxaa ku dhacay sexual frustration ma ku dhacay I don't know ma waxaa ku dhacay arrimihii Afghanistan iyo Saudi Arabia ku dhacay oo dumarkii inta gabi ahaan laga qariyay ay waashan miyaa ku dhacay I don't know ma ogi gabar ayaa sawir soo galinaysa social media iyada iska leedahay adiga haddii dib kugu tahay maxaa social media ku soo geliyay maxaa ku tusay waana ma u baahan tahay channel fur dadka lagu waaniyo dadka hoos u gal laakiin gabar oo diraceeda aroos ku soo gashatay ama baati soo gashatay ama socota weena intuu soo galo saan intuu u fiiri wuxuu ku leeyahay lugtaada kubkeeda meel hoos iyo reflection muraayadu ku sameynaya oo adiga waxaaba tahay qof waxaan indhihiisa dhiban maxaa ku tusay haddii aad u sheegaysina maa tiraahida hoos aad gashid waa tiraahida walaalay sidaan sidaan ma fiicna waanisid laakiin gabar haddaad tiraahdid naaya DHILO waxaa sidaan samee inta oo caayshid ka war maxaad faa'iido keentay marka raggaas waxaan idhaahdaa ragga u badan
inkastoo dumar qaarkood ay ku jiraan, dumarka qaarkood inta badan waxay leedahay waxay ka masayraan, gabadhaas quruxda badan ay ka masayraan. Not necessarily hadday wax u sheegayaan hoos ay usoo geli lahaayeen, laakiin markay comment dheer oo ay caynayaan oo si kale wax u sheegayaan waxay ka masayrayaan. Maybe way ka qurux badan tahay, could be, wax big deal maaha. Tan kale waxaa jirta report aan ka arkay bilowgii sanadkan koronaha 2020-ga oo laga soo saaray iskuulkan weyn ee jaamacadda London School, waxaa la yidhaahdaa London School of Hygiene and Tropical Medicine ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka hadleen nadaafadda iyo baraha bulshada. Runtii reportkan markaan arkay aad ayaan ula yaabay. Waxaan yidhi iskuulkan wuxuu caan ku yahay in uu ka shaqeeyo daawooyinka tropicalka ah iyo hygiene-ka, waxyaalahas inuu ka shaqeeyo. Hygiene-ka waa nadaafadda waay, siday tahay. Marka markuu soo saaray social media iyo nadaafad markuu soo saaray waan la yaabay. Markaan sii akhriyay waxaan sii ogaaday in 45% dadka suuliga ay ku isticmaalaan telefoonadooda social media, especially markay number 1 iyo number 2 ay sameeyaan. Dad badan oo waddankeena iyo meel kale ku nool ayaan kala aqoonin number 1 iyo number 2. Number 2 waxaan ka wadaa biyaha naturalka ah ee yimaada kaadida, number 1, number 2 na saxarada ama vice versa. Marka markuu isticmaalayo ayuu yiri reportka professorkan uu soo diyaariyey, telefoonkiisu wataa kama ahaan karo inta yar uu suuliga ku jiro, kama ahaan karo. Suuliga ayuu fadhiyaa, uu saxaroonayaa ama uu kaadinayaa qofkii, telefoonkiisana gacanta ugu haya. Wuxuu eegayaa dad meesha isku caynaya ama fanaaniin isku dhegan ama balaaya ama dadkii yiraahda kabkan la dulmaraya, i balaaya kama ahaan karo, ma sugi karo. Maybe waa life, laakiin life-ka xataa ku dhamaado waa la daawan karaa. Marka logic-ka Soomaali haddana inaga ag shaqeeyo. Qofkaas the first thing uu sameynayo waxay tahay markuu dhammaysto waxay tahay biyahan oo tubada carabta la yiraahdo oo kale, ama biyaha day meesha ugu jiraan, ama toilet tissue-ga la yiraahdo oo laysaga tirtiro hadduu meesha u yaallo, telefoonkii markaa bidixda ay ku qabsanaya. Weli wuxuu sameeyey graphic ayuu sameeyey barnaamijka sii qaaday fadlan iko maasan. Telefoonkii gacanta bidix hadduu midiglow yahay, gacanta bidix ku qabsanaya, haddii uu other way around yahayna was vice versa. Gacanta bidix ayuu ku qabsaday. Markii uu ku qabsaday wuxuu sameeyey tissue-ga uu soo jaray, qofka laba gacmood uu leeyahay tabcan. Markuu kaas dhameeyo oo telefoonka iminkana kan uu soo dhiibo biyihii intaan isticmaalin, isla markaa waxaa dhacaya in fiisiskii ama saxaradii qaarkeed ay telefoon gaarto. Marka surfaceska oo telefoonka screenkiisa iyo meelaha u dhow waxaa laga helay fiisis bacterial aad u fara badan oo ka timid. Marka kadibna qofkii telefoonka ayuu ku hadlayaa inta ayuusan u saaraya markuu telefoon qofka ku hadlayo, especially marka la yiraahdo telefoonka in hands free aad doonaysid oo qoorta ay jabisid halkan aad ku qabatid, meel walba ayuu gaarayaa. Fiisiskanna sida hadda koronada loo qaado kale waxaad u yar. Marka waxaa laga arkay waxyaalahan faraha badan ee ugu badan waxaa laga arkay telefoonada surfiskooda. Taas waa loogu baahan yahay baalahan antibacterialka noocan oo kale ah inaad ku tirtidid. Marka waxaaba looga digloon karaa in aad joojisid telefoonkaaga 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo oo aad ku jirtid meeshaas. By the way, accident ama shilalka u badan wuxuu dhacaa in qofka isagoo Snapchat-kan gabdhaha iyo wiilasha ku jira ay gafuurada saan u taagaan, in iyagoo suuliga ku jira, Snapchat-ka ugu halista ah waa meesha safe-ka la yiraahdo iyo meesha sandwich isku dhegan yihiin. Dadka intooda badana suuliga iyo ku jira waxay sameeyaan, gabdhaha u badana sibxuma gafuurka ay taagtaagaan, Snapchat-ka markay iska duubayaan, waxaa dhacda in by accident kii qaawanaa oo iyaga iska duubeen, which I don't understand reason qof qawan isaga duubay fulxumadiis ay buttonkii send uu aado. Marka dambe ay tiraahdo shaawarka gal, xagga iska dhig, adduunyadii dhan iyo wixii ciyaala suuqa intay ku daawadaan, intay kaa qaataan screenshot ama ay kaa qaataan video kaa qaataan, marka dambe waxaad leedahay gacanta iga dhacday. Waa ereyad cusub ee Soomaalida kusoo baxay. Qof ayaa kusoo caynay wax uu leeyay, nacala adiga iyo hooyada iyo wixii ku dhalay iyo qabiilkaaga iyo diintaada ku yaala. Marka tiraa walaalo maxaad caynaysa, gacanta ay ka dhacday leeyahay sentensana adi u dheeriyay. Marka this is the kind of society we are. Marka telefoonka ogow markii aad musqusha la gashid waxaa soo raacaysa fungus bacterial feces ayaa soo raacaya. Ogow mar walba inta isoo qurxisid aroos aad tagtid ama gabar aad shukaansanaysid ama wiil aad shukaansanaysid dad aad maraysid, inta telefoonka aad ku haysid gacmahaaga cidiyahaaga aan la jirin waxaa soo dhan feceska ayaa soo raacay. Marka you imagine qofkaas hadhow sanka soo farta kula jira intuu ku imaado, which is society-ga sanka farta guliyaan u badannahay ku salaamaya. Marka maxaa loo leeyahay Soomaali corona ku jirta? Marka taasna waa muhiim. Waxaa jira waxa la yiraahdo attention seeking syndrome ama AS ayaa laga soo gaabiyey.
marka attention seeking syndrome ayaa ma waxay ku soo bateen social media haday ahaan lahayd youtube facebook any oo maarata social media marka qofkan hadduu maanta facebook uu soo galo ama youtube uu soo galo uu yiraahdo walaalayaal wanaag baa inaga sheekeynaya nobody's interested marka dadka qaba waxaa ka mid ah tusaale waxaan u arkay laba gabdhood oo dhalinyaro ah runtii aniga maan soo sheer garayna mana qaybina sababta waxaan u arkay wax attention doonaya isla markaana youtube-ka ma maqashay ii kala kici wax la yiraahdo soo baxay kabtaanu dulmaray ii kala kici waxaa soo galay gabdhaha waxay yiraahdeen lamaan ayaan nahay laba gabdhood I suppose of Christian uu eego waxaan ekara a lesbian ama laba gabdhood oo markaa xiriir ka dhexeeya iyaga yiri gabdhahaas wax kale uma ay soo galeen ana xataa u malayn maayo inuu xiriir ka dhexeeyo which is really shocking for me waxaan u malaynayaa inay rabeen in youtube-kooda inta badan ay sheegteen in loo kala kiciyo oo la yidhaahdo bal gabdhahan aan ka wardoono waayo fidla iyo dhibaato waa laga wardoonay kuwaasoo kale haddii xataa adiga by mistake aad ugu dhufatay oo follow aad dhahday unfollow ayaa laga dhigay sababtoo ah ummadda iyo dhalinyarada ayay fasaadinayaan waxaa normal ayaa laga dhigay si fiican u dhegaysta waxaan wax normal ayaa laga dhigay marka wax normal laga dhigo marka dambe shok qof uu ku dhacay haba yaraatee ma jirto qof maanta hadduu ku yidhaahdo adoo baadiyaha jooga hadduu ku yidhaahdo waxaan kusoo tusayaa sagaaro ama sakaaro qof isu yaqaano wax big deal maa sagaarada ama sagaarada meel walbay ka joogtaa soomaaliya baadiyaheeda laakiin hadduu qof ku yidhaahdo waxaan kusoo tusayaa maroodi libaax dawaco meel isla fadhiya xogaa interesting ay noqonaysaa marka waxaan sababtan u leeyahay waxay tahay haddii gabdhahana hadda arintooda aan wax laga gaarin marka dambe waxay noqonaysaa in normal laga dhigo marka dambe aan maqalno wixii hore aan u sheego oo ahaa saddex arrimood social media lagu arki doona dad ama isqaba waxay ahadaan oo life iyagoo isfuulaya sidii xayawaanka oo kale soo gelaya kow taas almost waa la arkay waan aragnay waxaa kaloon arkayna qof life isku dilaya waxaan aragnay dad life isku dagaalaya isku dhibaateyna iyo kuwa kaloo badan saddexdaas ayaan ka soo qaatay iyo kuwa kaloo badan marka waxaa normal ayaa laga dhigayaa especially kuwa soomaali jooga hadda waxaa laga dhaadhicinayaa in dhalinyarada ay soo fadhiisan la qoslo la yidhaahdo heblow meesha bay ka shidan tahay iisoo sheer garee soo gal inta attention seeking syndrome ayaa haysta waa xanuun jira marka dadka waxaad arkaysaa asaga iska hadla mar walba aniga ay marka dhibkaas waa jira dhibkaasna wuxuu ku jiraa social media ayuu ka jiraa qof kasta wuxuu leeyahay lacag ayaa laga helaa youtube-kii baraya laga helaa inta dagaal habeen imaan waxaad aragtid in fanaaniintii dadkii caanka ahaa ay isku dhegan yihiin oo isdagaalsan yihiin israfaadinaya wax kale maaha lacag baa laga helaa iyo dhibaato marka attention seekerkaas meesha ayuu ka yimaadaa haddii aad u camirtid aad u sheergaraysid aad like aad dhahdid dadku fidyada bay jecel yihiin waa la ogyahay dad waxaad arkaysaa intaasoo boqolaal kun oo qofood u daba socdo qofkaas religious person ma aha diin kama sheekeynayo wanaag ka sheekeyn maayo soomaalinimada ka sheekeyn maayo wuxuu ka sheekeynayaa ama qabiil ama rafaad ama dowlad nacayb ama xaara jeceel etoobiyaan jeceel kenyaati jeceel soomaali nacayb qabiil isku dir rufiyaanimu ka sheekeynaya waa la jecel yahay waxaa la leeyahay maashaal hore u soco ayaa hore u soco eriyada cusub ayaa ka mid a hore u soco waan ku taageersanaya waan ku sheergaraynaya marka attention seek syndromkaasna waa jira marka youtube dhankiisa oo ah social mediaha ugu muhiimsan oo lacagaha laga sameeyo lacaga walan ayaa laga sameeya lacagahaasna waxaa looga sameeya more viewers aad heshid more money you make dadkaadu hadday bataan ku daawanayo lacag ayaa sameynaysa dadka hadda waxay lacagta u sameeyaan they don't care wax iyaga dan ah oo haba yaraatay ay ka galeen ma jirto waxay soo daayaan contentiga ay soo geliyaan hadday tahay ma aragtay sheekooyinkaan aragnay ninkaygaan viagra siiyey oo caawa waan ka jiifan la ahay haddii aan aragno nin naag lugahooda isdhunkanaya naagtaada wixii adiga xalaal ku ah oo samayn kartid gurigaa ku samayso laakiin dadka youtube ha usoo dhigin dadku markaa idin leeyahy marka soomaali haddaan nahay waxaa nagu dhacay waxa la yidhahdo a sexual frustration marka erigaas waan isku dayey inaan aada u micneeyo laakiin way u adkaaday frustrationka wuxuu yahay in jahawareer sexy uu ku dhacay wax walbo ay arkaan especially ragga waxay arkaayeen indhahooga libaaxoo kale libaaxa wuxuu arkaa xayawaanka dadka wax walbu arka waa hilib duban ayuu arkaa marka markay arkaan dumar labisan ama qurxan ama heesaysa ama meel ku jirta waxay doontaa ahaato xataa indhashareer wadata waxay arkaan the only thing they see is sex ayay arkaan keliya marka waxyaalahaas ayay ogaadeen dadkii inay u isticmaalaan xayaysimo badan ayay dhexgeliyeen marka oo dhanka youtube-ka markay geliyaan marka waxay doonayaan dadka inay u riixaan meesha comment laga bixiyo ama la caayo iyaga caayo waxba kama tarto waayo qof markaa xaaraantaas cunaya caay maxay ka taraysaa
وعدد أسوأ قرية ولا لو إلهي ما كبقدان أي ليهن قف أذيقا سريرتي سكا شاكينا ما يشاكو لفردية السيدو يهي بلايكا شاكينا يه وحوكا بقى إلهي جاكو آنا وهو قاريب مركا سيدا أويد أمدنا وحمسو كرديو تطبضنا ويتعونا يان نين مركا سومالي كنول أو 10 دولار أقوين جرت بشي هدي ليرة أو ركن أو دولار أيكو صور دحيسة أنا عندها صار أكام فربضن أو يوتيوب كا يا وحنا كوارك العق إلى يقولي كنتا أفرتن إيشان كنا دولار يوم كوارك ده جروب أو ذريد أو صور دحيان مركا قف كا سوح وبكل العق بدنية هاي نين أو بيج مانجر أو كشغي نيويورك أما لندن أما كشغي دبي أيو كل العق بدنية لها سواي أدور أكتر قف البعض هاي ولا لو إيشير قري كبريان كومنتس سوري جاي واحد كله يهين هذا مسلم تهاي رسولك عليه الصلاة والسلام أجعش هاي إيشير قري إيه لاي قري واحد صوب هاي أفقان لا أقولن رغن كي أقول مي سجانت أقول تي بلايرنا يا صوب هاي مركز دتكس يوتيوب كجرة وما سو جل دتكس إنه واحد واحد يسو جل يان كلية how to make money how to be famous مركز famous كان هذا أقول نقطة for wrong reason قاب قلدنا هذا أقول نقطة هذا يكون بيسا قاب قلدنا هدي ما أنت فيسبوك أسوي بشيد أو لايف أما يوتيوب أو غيره هذا شخصيا صو جلي وح على جفة إذا يمله وقف حرامي تتكو عاية قبيلة ذو عاية تكو إسكو درا وحتى هاي بترجع أما software expire أو وقت يجي سر عيادة نونيسة contract كلا يا كوجرة لكن قفك وح فائدة ولا ما ذوق كله دين تكشك كيسة قفك تكنولوجي كشك كيسة قفك كشك كيسة دي لو قرتي قلدي باتوين وحيالها جرة وحد نونيسة in long term إن لقى فائدة لكن يوتيوب لايك نها أصلا سبسكرايب ويا سبسكرايب كان إرجع لي رهضة أما إصوات ده برا أما إريح وكله كبر يتمين معلوم والبا وحي تاي وحبا صور دعية مركي فيديو يسمين وصور دعه محاد دعية قصب أيك وتاي بالريح يا الله ده نينك عبد الناصر أها أو كشي كينجري سيدا لسكوب بلاي يا صور ريح ريح دين تصير ريح دي أطنا وحبات كجيرت أشياء كذا ما شكل دعدي كونتريبيوشن ما قصب ما يصير تانا أما هالدوله ده ودعه أذي قانين كان دقالي سي فانس كي يلا قول لي رجعنا معركتي هذا لا أفسو مالي وتاجر إيش يطلع هذا مركب والله عمري محابة تاجر آه من أنتو صافر ليس وح علمي يسن أو مد أي كفة إذا ين أنا كهلينين وما طر عن قبيل يوقف نعيب أي شخص وهو مشغول سيني هاي ترولين ويا هاي تتكاس أيها تتك ما نور بقى تاجرنا مركب تنقوم مهم سن إلا الدور يوقف كوجرة سوشيال ميديا وحيته هاي angry emotion حناق يو إن تسيد emotion كاغا أما تسيد قابك أذيغا آتاي إن تسيد قفكاس واحد نقونيسا قف ويك أما آد يأد أولي تأيد نقونيسا سوقتو سوشيال ميديا لما سوقلو هدي او هين أدربتيد بركين تادا دوشال اسكا سارا سيكستو أدو أدكتاي لكن هدي آن نقوتيد إن داركاغا وساقدا أكور أخذيد بنانكا you do not wash your dirty laundry in public area in إنجريسكا arkaa oo saxda banaanka lagu ma dhaqo hadii arin ay ku haysato arintii asbuuc hore ka hadlo kale oo aad leedahay flying from Minnesota to Muqdisho ducada way halkiini wax fiican alxamdulillah Muqdisho ayaan ka soo degay ducadiina waa la aqbalay wax aad u fiican waan soo baxay waxaan ka soo baxay airport-kii waxaan u socdaa hotel-kii ugu dambeeyay markaa tiraahdeed musqushaan u socdaa telefoonkiina aan u sii wataa ducada waa halkiini taas waxa ku dhaysa waad xanuunsan tahay واحد أباهنت هاي الثيرابي يدو باهنت هاي دكتور السايكولوجي يو مسكح ذا يدو دكتور قاتيد كلا يدو باهنت هاي مركا إيموشن كا يو حناقة أذيغا هدير لغا أركو قف سوشيال ميديا كجر أي تهاي واحد نقونيسا قف ما أرتي ضعيفة يد نقونيسا واحد أو نقونيسا تدك سوشيال ميديا كجر إما قايد دا كلافر ليا إيا كنترول كوكو سمينة واسيد ريموت كنترول كا أنغا آن تيفيه دا آن كدا ونو أكلا يلا كوكو سمينة محل كوكو سمينة واحد نعبت هاي أيات صور لجيسة واحد لا ده هبل هبل وحو يري سدن واد أوينيسة إيموشن هيسك كينيسة تطك إيموشن ككو كل أوين واحد كبدن كوا أركايا بوينت أو ديب ولا أه بوينت كأجا ماشي وهو سيسو أخفيف كأك تايو يجيا ما علينا دبا كوسو كليه وحو لي قفت أنا كله محين عبت هاي قفت أنا كله أما وعات أما وبورن تاي واحد جوهر يسوق قرية وحو هديك سهر جود قبيلة هان region ahaan siyaasad ahaan ay u soo jeeday wuxuu leeyahay anaga aamusnaagihay buuran ee fooshaxun ee madow ama cad ama yelowga ah ayuu leeyahay qoftaas habeenkaas ma saxanayso maalintaas ma saxanayso marka waxa siisay rasaasi ama ammunition kaad waxa siisay doqonkii maqaayada fadhigay by the way qof walba smartphone ayuu haysta qofkaas waxaad is weydiisaa marka sida ku galaya noloshaada qof ka fog
weligaa arki doonin, weligaa aan la sheekaysan lahayn, weligaa aan la shahi lahayn, muxuu noloshaadi intaas halkaas u gaarsiiyey uu kugu keeno inaad waalatid, dharka iska bixisid, aad ooysid, aad maaragtay ummadda hortooda fiiq fiiq ku samaysid. Waxaa ka mid ah midda dadka aan ka waani social media soo gashay, adinaas oo kale la sameeya. Qofka markaad soo gashid, kamerada toos loo eega, barnaamijkaada la samaystaa, adoo dhoola cadaynaya, dhoola cadaynta cadowgaaga weydishaa. Qofka wuu soocaynayaa, hooyada, ayeeyada, ilmahaaga, xaaskaaga, qabiilkaaga waa soocaynayaa, asaa dhib haysta. Waa dhiban yahay. Kuma dhihi kara markaa, Cabdinaasirow, pointigaa ka hadlaysa waxaa ka qaldan ereygaas, kuma dhihi karo, good point ma keeni karo. Waayo maskaxdiisa waxaa ka soo horeeya uu arkaa, Ilaahayna wuu iloobaa, diinta Islaamkana wuu iloobaa, wuxuu ilaahay naceybka ayaa ka soo horeeya. Marka naceybka marka oo convention lagu sameeyo oo la bedelo, wuxuu oranayaa the only way aan fursad ku heli karo ninkan aan caayo. Marka wuxuu mar walba isa soo barbardhiga ama comparison ku sameeyaa dadkii uu ka geli jiray, ula dadkaas aan u fiirinaa, waxay leeyihiin jaamac hebel, walaalow macaanow maxaad ii caynaysaa, wallaahi blog baan ku saarayaa, wallaahi intasaan maxaad ii caynaysaa. No, qofka ha caytamo noloshaada iyo gurigaa quruxda badan iyo meeshaad joogtid iyo cuntadaad cuntid, dharkaa labisid, barfuunkaad gashatid, aad xiratid, miyuu wax ka bedeli karaa? Maya. Dadka ayaa arkaya marka wuxuu noqonayaa the lowest of low, laakiin maalintaad intaa barnaamijka istaajisid oo maxaa la yidhahdaa biyihii halkan ku yaalay oo xilliga ii socday oo nervous aad noqotid oo ku aragtid mila maqlaya hebelkani caynaya, walaalayaalow ninkaan iga qabtay, gabadhani caynaysataa tiraahdid, waa kuu dhammaatay. Waxaa lagu leeyahay ninkan weak way pointkaas aan ka soo helno. Intaas ayaa lagaa doonaya. Marka emotionka iyo angerka social media intaa ku jirtid waa inaad ku kontrolsha, adiga ayaa kontrol haysta. Waxaad arkaysaa most of waxyaalaha aan aad kugu qoslo waxaa ka mid ah runtii it's not necessary, looma baahin in lagu qoslo. Waxyaalaha ugu badan waxay tahay inaan message aan helo oo dad aan friends aan ahayn Facebook tusaale ahaan, message ay isoo diraan dad dhahay walaalow waan ku cahay, reerkaagaan cahay, walaalow isaga kay xafi u yiraahdo, oo aan fiiriyo qaarkood xataa aanan u jawaabin, sababtoo ah qofkaas pointigii ugu dambeeyay uu gaaray waxna waa u qabsoomi waayeen oo ahaa provocation uu markaas u sameeyo. Aytan qof meydkiisa inta la wadalaya hebel waa dhintay, maxuu dhintay coronavirus, maya uma dhamanina, ay ayaa lagu dilay, ma soconayso. Marka angerkaaga iyo emotionkaaga, xanaaqaaga iyo yaa lagaa dareemin, marka waa ka badbaadaysaa haddii aad doonaysa inaad soo gasho social media. Laakiin maanta oo dhan focuskaaga iyo tooshkaaga hadduu fuulo waa ninkaan caynaysaan, aad u egtay ninkaan caynaya, ninkaan sidaan ah, ninkaan saan igu sameynaya, intasaan social mediaha khaasatan Facebook iyo YouTube meel kadib waa lagu waashaa. Waayo dadka society-ga iyo bulshada annaga aan ka dhalanay ayaa qaarkood waxay u isticmaalaan si aad qoldad wanaagsan way jiraan oo ku dhageysta, ku taageera, yiraahda allay leh ninkaan siyaasad ahaan, qabiil ahaan u nacbanay, laakiin wuxuu sheegay waa macquul, waxba lagama qaban karo. Waayo qofka su-aasha ugu soo horeysa maskaxay soo gelaysa xataa oran maayo ninkan muslim miya, mise kristaan, mise yahuud, mise atheist, ku dhihi maayo wuxuuna I wonder ninkan qabiilkiisa. Marka waxaas oranaysaa maxaa marka faa'iido u keenay? Wuxuu doonayaa in adiga emotionkaaga iyo angerkaaga hadduu arka hanaaqaaga iyo sida adiga isu bedeshay, waxaa dhacaya in uu kusoo dabagalo trollkii aan ku bilaabnay barnaamijka uu idinka idinku soo dabagalo. Marka waxaa kaloo soo raacinayaa Facebook-ga boqolaal barnaamij ayaan ka sameeyey meeshan teknolojiyada ardayda ka baro 11 sano ugu dambeysay. Trollka oo doonaya Facebook-gaaga aanu jabsan karin inuu jabsado, Facebook email-ka ka qarso qaabka loo qariyo, solo groups ka raadi dhanka iyo Facebook-ga, Facebook-ga qari, sababtoo ah kan cadowgaaga a Facebook email-kaaga hadduu helo asoon jabin karin ayuu welwel ayuu ku gelinayaa, walbahar ayuu ku gelinayaa, isla markaana wuxuu sameynayaa in uu si been u yiraahdo Facebook-gii anaa iskale, email-kii waan haystaa laakiin password-ka ayaan iloobay, kadibna lagaa xiro oo lagu yiraahdo soo xaqiijiyo qofkaata. Inta badan Soomaalidu magacyadooda ma soo qortaan, sida Cabdinaasir Ismaaciil kale ma soo qortaan. Wuxuu soo qoranayaa wiilka quruxda badan, gabadha kala qaloocan, marka Facebook-na gabar kala qaloocan baasaboorka qof wata male. Marka Facebook wax social media platform oo dhan ay sharciyo ayuu leeyahay, dadka trollska ah, dadka caaya, si easy ah ayaa hadduu magacaaga soo qaado YouTube, hadduu reerkaaga soo qaado magacooda, hadduu qabiilkaaga soo qaado, ayaa loo dacweyn karaa. Waa very easy barnaamij, aad u fara badan ayaan ka sameeyey. Sababta aan u sameeyna waxay ahayd dadka inay ogaadaan qofka
fadhiya meesha ugu dambeysa Soomaaliya ama meesha ugu dambeysa adduunka ee smartphone haysta waa anoo caawa soo galo kale. Anoo guriga fadhiya soo galay. Qofaan caayay, qabiilaan caayay, been ayaan sheegay sababtoo ah waxaan kontrooli karin xanaaqa aniga ihi ayaan kontrooli karin. Markaan kontrooli karin sharciyan legally from Somalia, hadda especially Soomaaliya qofka jooga, waxaad ku samayn kartaa hadduu been kaa sheego, haddii aad nasteexaad u samaysid aad tiraahdo walaalo waxaas waa beene, reergelin ka bixi, kana sare dadkeed u diido, maxkamada gobol ku yaalay meelaha kale dacwad ay ka geyn kartaa. Maalintaas soo qabatidna waxa waay xabsi u gelaya, way jirta, waa sharci jira. Marka haddii qofka uu soo galo, tan ugu muhiimsan ee focuskayga aan doonayo caawa inaan saaro waxay tahay xanaaqa iyo in lagaa dareemo. Marka wax kastoo adiga aad tahay, marka xanaaqsan tahay social media lama soo galo. Waxaa la soo gadaa, la soo galaa adoo relax ah, hurdo kasoo toosay, cunto kasoo dhergay, fiican oo faraxsan. Waa inaad ahaataa professional, waxaad sheegaysid aad diyaarsataa. Hadda intan aan idin hadlayay, intaan soo qaabaabaabaabaabaabaa dhima dhihin, waa kan wax walba aad u jeeda inta ay u qoran yahay, waa point. Maahan wax xiranay ma qorna, points ayay qoran, waxaan ka hadlilaa. Dadka intooda badan pointskay ka hadlayna ma soo qortaan, way ka baxaan. Meel kale ay galaan, qof ay galaan. Qof haddii aad ku aragtid social media qof kale ku dhigsan, qofkaas wuxuu u baahan yahay doctor Habeeb ayuu u baahan yahay, oo ku yaalo kilometer 4 iyo inta u dhexeysa iskoolka Vinton October, dadka hore ayaa yaqaan meesha ku yaalla. Break ayaa la qaataa social media, qaasatan Facebook iyo waxaa laga dhigaa disable. Sida aan ugu waaniyo habeen kasta, haddana aan ugu waanin doono dadka dharka laga siibo oo kale. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inay yiraahdaan dharka laga siiyo muxuu ka wada Cabdi Naasir. Marka emotion iyo angerkana kusoo laabanaya. Waxaan sheegay 100 jir ayaan sheegay, haddana way dhacdaa. Maanta ugu dambeysay galabta, anoo xaafadeed iska fadhiya, waxaa la ii soo diray message oo email ah. Waayo messenger galabta wuu xirnaa, xoogaa outage ayaa ku dhacay, korontadii ayaa ka tagtay. Nin dhalinyaro ah oo Soomaali meel kaga nool ayaa macaawisii dharkii laga siibay galabta. Galabta kolay uu soo sheegay, laakiin xalay ayaa laga siiyay. Nasiib xumo, waqtigii uu arrinta ku dhacday kadib ayuu arkay videogii aan soo geliyay, kii habeen horena wuu arkay, mid kalena wuu sii raadiyay. Dad ayaa soo diray ilaa Macalin Cabdi Naasir waxyaalahaas ka hadlay bal weydiiyey. Markale aan ku celinaya idinkana sii faafi usii sheego sii qaybiya. Niman Nigeria iyo Benin iyo Ghana ka yimaada iyo raggii Soomaalida, kii ugu yaraa 15 jirka ah, kii ugu weynaa xildhibaanka ah, wasiirka ah, dharka ka wada siibay. Marka dharka waxaa looga siibaa, dadkan ogeyna way ogyihiin, aan ku soo celceliyay mar walba, waxaa looga siibaa gabar qurux badan oo model ah, oo maybe carab ah, maybe afrikaan aad u qurux badan, maybe soomaali oo eritrean ah, ayaa video ay leedahay ee lagu shidaya. Ugu horreyn waxay kala soo xiriirisaa Facebook, waxay ku leedahay hi adoo meel fadhiya, profilkaaga eegaysa, qofkaa tahay, waxaa tahay qof safar badan inaad tahay, qof lacagleey inaad tahay, qof waxaad doontid hi. Marka waxaan hubaa intan dhalinyaro caawi daawanaysa, gabar qurux badan qofkii hi ay soo tiraahdo, over excitement wuu noqonaa, farxad ayaa gelaysa. Qof aan gelin maale, nin rag ayaa tahay, loola yaabi maayo. Marka gabar hi kusoo tiri oo 4 daqiiqo kadibna ku tirid, kamera makaa soo wacaa, shaki waa inuu wishku waa inuu kugu yeera, shaki uu ku galaa. Waa tiraahdaa average looking guy, nin iska oo look suqaabku u egyahay, lacagna aan haysan, qaabkiisana usaan iska yahay, sidee gabar saan qurux badan kusoo radinaysa? Taasaa la isweydiiyay. Aniga gabar aad u qurux badan caawa haday, halow Mr. Cabdi Naasir soo tiraahdo, shaki ayay galay. Waxaan idhahda gabadha modelka asaan u kala qalloocan, maxay adigaasoo doontay? Marka dambe waxay ku leedahay aan wada hadalno WhatsAppkaaga isii bad news. WhatsAppkaaga hadda option waxaa jira, haddii qofka aad siisid groupka familkaaga kugu soo diri kara, marar badan waan ka hadlay. Waan ku celcelinayaa, 100 jir ayaan ka hadlay. Kadib kamerad markay kaasoo wacdo, adiga qalbigaaga waxaa ku jira gabadhii kula hadlaysay ku arkaysa. Gabar waa jirtaa oo kula sheekaysanayso, laakiin gabadhaas ma ahan. Gabadha niman waxaa la fadhiya West Africana, galbeedka Africa ayaa la fadhiya, oo Nigerian ahaa, kii ugu horreeyay muruqiisa halkan la egyahay ayaa la ag fadhiya. Waxay ku leedahay halo, marka dambe soo wax xataa codkaa lagula hadlaya, dhib male, awel cod mari jiri hadda codkay kugula hadlayaan. Kadib maxaa dhacaya? Kamerada ayaad ka wacday ama iyada kusoo wacaysa, inta badan waa la duubaya. Markaa isla markii waxaad arkaysaa reality waxaan jirin oo virtual ayaa laga iibinaya. Virtualka marka waxaan jirin ayaa lagaa iibinaya, se lagaaga iibinaya.
waxay ku tusaysaa iyadoo suuliga ka soo baxday filan lagu shiday qof maahan marka waa filan jira oo qof bini aadan caadi ah oo qurux badan oo laga soo dhexiray Instagramkii meel laga soo dhexiray qofkii oo socoto riil ayaad u malaynaysaa soconaysa waxay risweey ku leedahay waxaan soo gashanaa taawilka weyn ee la gasho inta badan Soomaalida waxa isma naqaana hoteelada la dhigaa iyo meelaha kale iyo guryaha dadka reer magaalka ayaa haysa taawilka weyn ee isku dabool ay soo qaadanaysa isug ayay ku leedahay bal ninkii iskaan iska bixinaya markay ku tiraahdo ereygaas adiga iimaankii ayaa kaa tagay literally ayuu dhahay ingiriiska literally waxa tahay waxa markaas actionka u dhacay iimaankii dhan ayaa kaa baxay isug ay leedahay soo eegnay ku leedahay marka cidda kula hadlaysa waa naag afrikaana oo gadaashooda fariisa ayaa ku hadlaysa fadlan sii sheer garay barnaamijka dadka kale ee dhibaatadan ku dhici doonta waa ay ku dhacaysaa maalin walba say u sheerkaan sheerka ku dhufta waa maashantii kadib duubitaanka way socotaa adiga waxaad noqonaysaa indhahaagii ragga indhaha inta people ayaa la yidhaahdaa ingiriiska saana ayay noqonayaan iimaankii waa kaa tegay maskaxda raggana waxaa la yidhaahdaa gabar qaawan markay aragto ay arkaan sidii dooligo kale halaanay la ekaataa la yidhaahdaa saana noqonaysaa waa farxaysaa farxad aan jirin iyo filna ku shidan kadib ayaa waxaa lagu leeyay yarkan hadda waxaa la shaawar gala ayaa la yiri galabtan la sheekaystay yarka aad ugu naxsanaa laakiin advice fiican aan siiyo aan idin sheegi doono qaabka looga badbaado kadib waxaa lagu leeyahay walaalowda ani waa ii jeeda waan qaawanahay gabadhaan la hadlaysaan ahay waa qoslayaa aadna dharka iska bixi waxaa sugaysaah ninkii oo waxa arkaysa xataa galluusyadii aan ka gaarin oo sidii filimadii murqaanisyaasha oo kale oo hog hogan oo kale galluusyadii saan u kala tuuraay shaatigii azaarada u watay inta badan dadka lagu dhibaateeyey waa qof walba oo soomaali ah oo hadda aan ka aqaan dadka wadamada kalena way ku jiraan laakiin inta soomaalida lagu dhibaateeyey kadib ninkii waxaa la leeyahay wejigaagii waxaan isla rabaa mooska inaan isla arkaan isla rabaa waayo waa ma kaa hele ay leedahay ninka ay kaa hele ay leedahay iyo iyada haddii ay isufirisay qaabkooda waa bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi kala yihiin ninkii muxuu sameeyaa qalbigiisa lala wareegay wuxuu sameynayaa mooskiisii yaraa soo gacanta ku hayay kadibaa shaawarka loo diray wiilkaada shaawara loo diray dharkii horta isaga bixiya la yiri shaawar gala la yiri shaawarkii uu galay shaawarkii markuu galay shaawarka anaga xataa naqaano traditionka ma ahan somewhere in Somalia anaga xataa waan kusoo kornay waan kusoo qubaysanay laakiin baaldi baa meesha yaal gabadha moodalka laga duubayna oo wax duubaysana waxay ku jirtaa meel oo Mareykan ama Yurub kulli mashquul weyn oo Qatar sidaan ninkii saan baa ka soo hortay biyihii soo qaataa wuxuu ku soo qaataa bahalkii waxa meesha u yaalla baaldi weyn saan uu leeyahay saan isugu shubaa videogii aniga xataa waa fiirsan waay inkastoo video badan la ii soo diray oo waxaan dadku waxaan iraahdaa inta badan waxyaalaha in lagu qoso xataa ma fiicno waxaan iraahdaan cabdinaasir oo saaxiibo inaa caawisaar walaalow maxaa dhacay waxaa dhacay video shop ayaa laga sameeyey ama balaay laga sameeyey marta video shop lama samayn karo dabcan hadda qaab oo waxaa jirta dadka lagu dhibaatay ayaa jirta waa idin sheegi doonaa marka waxaan iraahdaa walaalow video shop lagama samaynin baxaalaad ku jirta afrikaanka ayaa ku helay waxa ku hayay ii sheeg baan iri nin inaa qaawan horaan u arkaan dhahay dad badanaan arkaan iri oo waxaanu kale ii soo diro dhibaatana haysta marka aniga I'm not here to judge you. Ani judge kuma ihi. Adi ilahi nek tala waxa samaysay. E waxa samaysayan yari. Adon iswaalin. Sidan isidan isa samaya. Ninki, by the way, ya wakti gidin kudereyn. Shaur ku galay. Waa laga dubtay. Waa la damiyay. Marra badan ayaa gidin kishikay. Waa lagu soo laabtay. Waxa la yiri. Lagan karna la yiri. Marka dambana, WhatsApp group family kia lagu dire. Can you imagine? Adoo baal ki gacanta ku hayo rihrihay mawski yara. Rerkaaga, ama haaskaaga, ama gabadda adu qofulba loo dire kawar. qofka suicidal noqono inuu isdilaa kasoo dhawaanaysa taas waa tan ugu daran marka seed uga badbaadaysa hadday kugu dhacdo haddaysa kugu dhicin barnaamijkan saaxiibada u sheeg isdhe naag hadday kusoo tiraahdo oo ajnabi ah mid soomaali oo eritrean inta badan hadda waxay isticmaalaan ethiopian eritrean mauritania iyo masaarida oo soomaalidu ay isticmaalaan nubian kaliya ay isticmaalaan hadday bi kula soo xiriirto iyo google translate ay isticmaalaan kuwa soomaalida oo isticmaalaan inkastoo ka jeegto waxa uu leeyahay dibaddan ku dhashay ma aqaano waxaan rabaa inaan baashaalno hadday kugu dhacday kugu dhacday maxaa laga hortagaa markaa waa tan aan lahaa facebook qari facebook email ka waxyaalahaas waxaad samaysaa facebook gabi ahaan ka bax waxaad ka baxday laba way ka bax temporarily disable waxa la yiraahdaa jira disable kariga ama joji laba asbuuc waayo kuwan adigu kuma yaqaanan cabdinaasir ahaan kuma yaqaanan jaamacahan kuma yaqaanan dad badan ayay dabtaan oo fish gareeyaan waa dabashada fish gareynta dadkaasi raadinayaan ayaama hadday ku waayaan
waxay isku dayeen in reerkaaga ay u diraan riskigaas uu ku jiraa laakiin way ku iloobayaan. Sidaasoo kale maalintay dhacdo in WhatsApp-kaaga reerka la siin hase dhexaysa, marka waxaad kaga hortagaysaa keliya ka bax laba wiig hana isku dayin, waayo hadda social media waa addictive, waayo waa sida daroogada, jaadka, sigaarka, khamriga, wax walba waa addictive, waa addiction, waa sida awgeed da Israel bal eeg inta sidan oo kale way ku saameynaysaa. Is adkee riskigu waad ku jirtaa Facebook iyo Instagram iyo bilaha friendships kale meel walba way kala soo xiriirayaan. Tan kale oo ugu weyn waxay tahay prevention, ka hortagida ayay tahay, waa the better than the cure, daawada waxaa ka waa muhiimsan in laga hortago. Waxaad uga hortagaysaa qof walba adiga social media kala soo xiriira oo hadda sameeya a call-ka la sameeyo TV-da uu shabka ku soo laabanaya, waxa dhacaya gabar ayaa inta badan gabdhaha ayaa lagu sameeyaa, iyo qofkii la raadsanayo oo wuxuu doonaa ahaado qof adigaa istaqaanaan oo Facebook iska barateen aadan is arkin, laakiin siyaara istaqaanaan ayaa kula soo xiriiraya. Kamera ayaad ku heshiisay inaad iska wacdaan, kamera ayaa lagaa soo wacaya. Kamerada marka lagaa soo waco waad arkaysaan, tusaale idin sheegaya, telefoon gacanta kuma hay, kamerada adigoo weyn halkan ayaa ku fadhiisa, qofka intu yar intuu ku fadhiya, marka waa lagu sheekeynaya intaa ku fariisa, waa qosleysa, sariirada ku jiftaa, waa seminaked ayaa tahay ama dhar fiican ma xirnid, marka qofka waxaasada waa aaminsan tahay. Marka waxaa dhacaya video shop la sameeyo wuxuu yahay adigoo qoslaya ama gabar ama wiil qoslaya, inta kan yar ee qofka kale ee kula hadlaya ayaa waxaa la dulsaaraa, video yar ayaa la dulsaaraa. Marka maskaxda dadka bani aadamka ah iyo sida loo isticmaalo dhanka social media ee algorithmka oo boqolaal jeer aan ka hadlo wuxuu u shaqeeyaa, marka videogaas han la saaro kaagana original uu yahay, waxaa lagu leeyahay ninkii Cabdinaasir ahaa oo waxaa lagu qabtay asoo sariir saaran oo gabar qaawan la sheekaysanaya. Marka qofka marka saas loo sheego, maskaxdiisa boqolkiiba 80 waa lala wareegay, social media la wareegay, wuxuu rabaa inuu arko ninkuu necbaa, qabiil ahaan u necbaa, soomaali ahaan u necbaa, ka karti badnaa oo saas u necbaa ayuu rabaa inuu arko ninkii maanta jabay. Marka marnaba eegi maayo, indhihiisa waxay ku dhacayaan oo keliya Cabdinaasir oo sariirta jooga qoslaya ma arkay markana kor saaray. Tabcan wuu arkaya physically, laakiin wuxuu leeyahay ninkii maanta waa jabay. Marka videogaas waa lagu edit garay, waa geeska isaan lagu dul saaray. Waxaad arkaysaa gabar qaawan oo isa taabanaysa bilaay, waxa lagu leeyahay oh ninkii, iyo wuxuu isku xirayaa ninkii qoslayo. Ilaan qof markaad kamera ku shakaysanaysan haddayba dhacdaba wuxuu kuu sheegaa iska qoslaysa, idan way qoslaysa asna wuu qoslayaa. Marka qaabkaas ayaa dadka lagu dhibaataya. Marka qofku waa laga dhaadhiciya maskaxda bani aadamkana. Hadda kahor ayaa idinkaga sheekeeyey sanadkii hore University of London research aan ka qayb galay dhanka social media wuxuu ahaa dadka baraha bulshada ku jira, inta aadan soo gelin post waxa ay comment ka bixin doonaan adiga ayaa maamulaya. Very scary, waxa aad looga naxo, adiga ayaa maamulaya. Waan tijaabiyey, asxaabteyda faraha badan ayaa ku tijaabiyey, waxaa la yidhi inta aadan gelinin postigan ama videogan ama qoraalkan wuxuu ahaadaba waxay ka comment garan karaan boqolkiiba 80 ma taqaana, haa samee, la yidhi wixii aan sii qoray commenting wuxuu noqon u badan kan ayuu noqon doonaa. Waan soo geli, wixiina way dhaceen. Artificial intelligent iyo algorithmkan social media dadkii adigta ay ka dhigeen maqaayad fadhi, qof la fadhi, saaxiib la fadhiiso, wax walba samee, u fiirso qofka telefoonka xataa ma xishoonay sheekaa la wada, haa message ayaa soo dhacaysa, waa loogu talagalay, wax la design gareeyey waay. Artificialkan iyo algorithmkan iskaashaday ayaa design gareeyey. Qofka san ayuu leeyahay waxaad leedahay xildhibaan ayaan ka dhigaa lacayn ku siinaa, haa uu leeyahay. Maskaxda bini aadamka multitask ma ahan, kana ma fiirin kan messagekii waxay ka bacdi. Qofka markuu soo toosid intiina ku jirta subaxdii markuu horeeya hooyadana asalaamu calaykum ma dhahdid, aabaha ma dhahdid, musqul ma gashid, ma cadayatid, waxaa samaysaa telefoonkaaga oo charger kugu jiray agtaada yaal ayaad soo qaadaysa. Waxaas wax la design gareeyo waay, wax kale oo la sameeyo ma jirto, qof kale oo sameeyo ma jirto. Salaada markii laga soo baxo maqrib cisho waqtiga meelada jaada jooga jamca laga soo baxo, waxa ugu horeeya aad samaynaysaan waxa waaye airline mode-ka ka saaraysaan, waxaad fiirinaysaan latest update, wax la design gareeyey maayo. Especially dadka education-koodu aadka u yar yahay, meel walba adduunka ay ka joogaan, taas dhibaata ay u keenaysaa 24 hours work. Ugu dambaystii barnaamijka intaanan soo xirin, waxaan doonayaa marka advice-ka ah mar walba aan ku soo celiyo. Tan waa sheegay dadka dharka laga bixiyo maxaa laga tuuro,
لكن تنكسي مهم سنو حيتهاي سور يفيديو غاوان فيسبوك هكودرين سوشيال ميديا هكودرين انترنت هكودرين انترنت كوا ويب الدون كران سكوا دحران ما أنت وحن سوق لي سول جروبس بيج كان كلنا في فيسبوك وحن سوق لي شركة دي الدون كوينيت أو آي فاير لي هذا فاير آي اللي هذا إن شاء الله هاي أو حكن كرنا الدون كهر تكتا وحول بس ما يصير إيدي الله كري مركز هدي عايز ليه ده هاي قف كهكين غرين كرام ماله أما قف لوري كرام ماله هدا صلاح هدي عايز ما شد آيفون أو كله هدو جد كهذا حتى قف فري كرام ماله هدو كحرية لكن آي تيون كيو آي كلاود ك ضد كي هوليوود ك إنت على جد جبت ضيع إيو قابون لك سوساري مركز لوجيك مر والبا أنا جا فهمي واي وحيت هاي عاو جرجي أنا وفري قل كيجا محاي كيني إنا نيره هدو عبد الناصر عاو بالأركيس كبه أذوق وان أنت صان وقابت بحالك إسقاوي سيدان لو إسق قلوع يو سيف كريسو لوجيكس أنا كل إله هذا ما فهمي كرا حدي نينكا قاعد درتيد ناقص هذا درتيد ريسكي واحد كوجرتا بقول كي بلباتن إلى يصدون إن ورونغ هندو كوديدون حكمي ده تليفون كذا قفا دو ديبتي وأنك هذلي سد حويل أيه جرتا مسوي الكوجد إن شاء الله مرة وان صور لقيا وورك عن صور لقيا ونن بجاج لا أنت قبر أي تري وادين شكل واس لاس ويك أي تري لعكتك درسو أو فيديوية أي لغة قاسوة أو قاون أي أدرين أي فافينين واسد حويله أو ماركتي أو كرياء مركا مرة بها درين وحكا سوئك وقالتو نين كاغا صاحيب كاغا بوي فرين كاغا غيل فرين كاغا أضي كاغا أييدا وحوال بايك وقود عضو وحا تريه ذا I can do it of course قف كلها هاي مالا مركا إسبارتان أبايو سور أذو قاون إيسو درعت كلها يسمجر تبايراته إرياد عصب إقاموس كفيسبوك إي سوشيال ميديا سوغلا وحا كاميدا سور أنيغا إيقاسها أما سور درع وذاتيت أما سور أذيك وقود دقن أما سيدانا ماش وا إستيب باي إستيب نينا كل أوران ما يسور أذو قاون إيسو در مركا مركا دم كاميرا كو حكتو مركا دم بإن لغاد دوب خريسك يدي يكو جرتا كانوا مهم أذو نوغين لغاد دوب مركا واي يريس انت اقوب بضن إبراه بلشد إيميل كان هلا وحيتا هاي قبر لديباتي وإلا هذا هاي نان وذا شكيسين وان آميني نين لما آمينو ناغ لما آمينو قبر لما آمينو أذين لما آمينو لأني رضا especially كور لأني رضا ويلشان طبعا إشان تلالا واتن شد سوجرو ويريدان أن كسوح لعلينا أن ربينا أن ينشيك أو آه كوري كوري كوريو كوري يو دوعي دوعيلو وقف سومان السحا طبعا إشان إلا يو تمن استير انتو رحيسا مركي سوق أن قارن أما سقال وحي آتابا أف سومان السحا آه دوعيل عايمان يو دوعيل يو كوري يو كوري عايمان مركا دارة تانا إذا كوري كان وويل كان أو هذا كوريو انتاسا مركا قبلها نوا دوعيل أما دوعيلو أم وحي آدم سيدي هذا قبلها نقول أنه واس جعلنا هاي واس قرسين وحاسوكا مركا ويل كوريا أما كوريا هدي أد سوريا أدرتيد It will end up in a Facebook Facebook your social media you so great هدي أد كمارمي ويسي وحا وحا لدونا يقف وحا جراء أو إيمان كيس أنو دقنا هتا كمارمي ويسي مروا بحان إلى هذا انتن بحيكا حسي هذا جوش كتا اسكالي هذا قانقارة هذا آقر لقوسو استيجيني أنا جوش كمانين marka wajiga waa passport sababta loo yiri wataa laakin maalinta aad dhahdid hayee hiblaayay waan ku jecelahay jecel lagu abuuro oo lagu dhibaatay oo baa la wiraado oo video yar caawan sixan lahay isdur la wiraado video gas marka dambe waxaad arkaysaa isagoo social media la wareejinayo hadii hata facebook da tabaan facebook wax qaawan lama soo gali karo youtube algorithmku arka qaawanantu arka isla markii hata wax ma aragtay qof la dilay wax yaraa soo kala automatically lagu daboola أما وكادي اللي تقرأي هدو illegal وياه لكن واتساب كالس قد رأي ولو أقوان صنعي أضو مقايتك قدينا أضو لقو أروسي كبر أيا وحاك هرنا علي ودن كإنجريز كهبين كلا أروسي إلا بدي هبين كوريسي إيا فيديو يدو ستوس اللقو باشار اللي سيوك لقبر دي ماشي لقو فور قف كاسو حلقة يبين واسنا قوان الله لكن حاسدني ماذا هل كي كارتي مركا ريسكي غاز وقور كاغي وكوبا بوايات كجرتا رالي هذا برنامج وقوري راض ريسكي غاز وقور كاغي وكوبا بوايات كجرتا marka way risk waxa soo gelinaysa marka wax igelinta waxay tahay cidna lacag uma siiso aniga waxaan wax igelinaya dadkii ayaa boqolaal dad badan social media ku jira way jiraan laakiin technology-yadu si kom aniga aan bartay oo aan aqaano iyo sida ay u shaqeyso waxaan arkay dad Soomaali ah oo dhibaato qasatan gabdha barwaranay ooynay
oo dhahay ninkaas saaxiib aan ahayn, waan wada sheekaysan jirnay, videogeydii uu maaragtay wuxuu soo geliyaa meesha. Maxaana keenay? Waxaa keenay wixii uu raba iyuu ka waayey. Ninkan hadda idin sheegayo oo video gabadha qaybinaya wuxuu yidhi waxaan rabaa uu yidhi nin dhalinyaro oo wax la'aan baa igu dhacday. Wax la'aan lacag ma ahan, wax la'aan arrimaha gudaha igu dhacay. Marka waxaan doonayaa bal video kale ii soo dir, blackmail ayay ku sameynayaan. Marka arrimahaas waan iska ilaaliyo ilaa iyo asbuuca soo socdo. Arrimaha siyaasadana Friday-na ayaan ka sheekeynaynaa, insha allah ilaah hadduu yiraahdo. Sii sheer gareeya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii arrimaha social mediaha oo dhibaato qadda idinka soo gaarto, mar walba solarportal@gmail.com. Dabcan dhanka iyo Facebook marnaba message qof meesha iga soo diray kamana jawaabo, sababtoo ah dadka ayaa igu farbatay. solarportal@gmail.com waan ka jawaabayaa wixii dhibaato ah ee oo aad la kulanteen ama aad filaysay. Marka walaalayaal, qof walbo Soomaaliya meelba aad joogtaan, waxaa idinka codsanayaa qof walbo Soomaaliya u sheega in maaska la xirto, bahalkan oo gacmaha lagu nadiifiyana la isticmaalo. Bahalkii fara kulo ayuu ku haya maalin walba. Waxaan rabnaa dad waayeel ah, tacsiyo, dad caan ah, dadka aan la aqoonin u dhimanayo balka war. Intaasoo boqol qof oo Soomaali ku dhimanaysa coronavirus ku jira, kuleelna ma joojiyo. Ilaa hadda vaccine-ka iyo talaalka ayaa la helay, laakiin Soomaali markuu soo gaaro waaba lagu kala tegay. Marka qof walba ogow bahalkan xiro meel walba aad joogtid, xataa suuqa bakaaraha ku xiro haddii la doono lagu soo dhagaxeeye. solarportal@gmail.com. waan salaamayaa meel walba adduunka ka joogtaan. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.